dadka Soomaalidu waa dadka kaliya oo dhageysta dadkoodii waalwaalan dadkoodii wax ku oolka wax u sheegana aanan dhig u raaricin marka waa dhibaato oo runtii la rabo in laga feejignaado oo runtii dadka ay ku baraarugaan ama baraarug dadweyne la sameeyo si looga feejignaado runtii halisaha noocaasa بسم الله ما أنتو حندوني يا إن أنكاه الله موضوع رنتي هاد موضوع إن آد لوجا جابيي مركان لا هي آد لوجا جابي ولا متجيدو كهذا الكيسي وحن ولا جيدا كهرتجا إيو حكمين تيسا سوشيال ميديا هي آفذا كسعت رنتي أو أنا لا يلسن كرين إلا سكوا عيقلين رنتي أي مهم أي تاه waqtiga iyo wacyiga waayaha hadda lagu jiro waxaad moodaa in marba marka ka sii dambeyso ay ka sii darayaan waxyaalaha casriga la socda ee social media uu horeeyo hadaan si u dhigo Soomaali dhibta iyo jahwareerka ku soo socda xajmiga iyo xoogga uu la egyahay ma qiyaasi kartid waa adag tahay in hadda la qiyaaso 10 sano hadda kadib ah waxa dhici doona iyo waxa hadda bilowgoodisan uu yahay 10 sano hadda kadib ah in la qiyaaso runtii aad bay u adkaanaysa waxaan doonayaa saddex qaybood ama saddex group oo social media ha runtii aad u isticmaala loogu xirin yahay loogu dhageysiga badan yahay dad wanaagsan dhan wanaagsan oo isticmaala waa ay jiraan laakiin waxaan rabaa inaan dul istaago dadka sida qaldan u fahmay social media waxa la yiri خير وحبه كامر دي بيه شر ونطوك هاي مركا وحي خيره وخير ما يشو دي انو ياليان لكن وحي شره وانا كهدلنا ودتك ان وعي قلين بوحا ان كسامينا وحان ربا سدح ذو قروب ان ربا انا كهدلو اوغوه الرئيان قلوين ان سيكال هدا ان اوديقو ان قيب كميدا ورنتي كشغية ama waqti iyo juhdi iyo dadaal ku bixiya yaani iska horkeenta dadka mujtamaa u qaabilsan aad moodo hadii si una aad u fiirisid ma aragtay kala dhantaalada kala dhantaala iyo dadka iyo mujtamaa Soomaaliyeed hadaan tusaale idin ka siiyo waxaad arkaysaa fiidiyo ama clipyo oo sida inta badan meelaha la wareejiyo oo dad aad arkayso inay si gaar ah isku soo balamayaan ay sameeyaan geemam oo kale ay dadkii ku kicinayaan aad moodo boogtii inay maaragtay inay wili ay sii dhiijinayaan ay xanuunjinayaan waxaad arkaysaa kilibiyo runtii aadka inta badan sida bacal loo daawado oo kale oo ka mid ah in la soo saaro qabaailka in isbarbardhigyo lagu sameeyo dhankaasina ma ahan runtii waxa loogu talagalay oo social media saxda oo la rabo dadka in ay u isticmaalaan dadka sameeyay social media ha qasadkooda wuxuu yahayba laakiin waxa la rabaa wixii wanaagsan oo aad naftaada wax u taraya ama aad naftaada ku hormarin kartid inay noqdaan inaad ka dhigatid qaab si saxan inaad u isticmaali kartid laakiin hadday noqoto dhanka kale inaad la aadid waa dhibaato runtii wax badan baa markaa meesha ka baxaya oo runtii wanaagsanaan lahaa haddii sida dhawacan loo isticmaali lahaa social media groupka labaad oo aan rabo inaan ka hadlo waa group runtii aad moodo inay sina u yara waalan yihiin waalina ma aha waa dad fiyow because dadka waalida waxaan u naqaanaa dad xirxiran dad laga warhayo maskaxdooda iyo dhaqdhaqaaqooda lala socdo laakiin waa dad yani muuqoodi iyo yani maskaxdooda aad uga gaabiyay inay ka fikiraan ay xandaabka marka ay ka gudbaan si ay bulshada wax hadaf leh ama wax u taraya inay la wadaagaan waxaad arkaysaa dad yacni si qaldan u fahmay social media ha isticmaalkiisa oo la rabay inay u isticmaalaan markii horeba inay hal abuurkoodii iyo ay ku soo bandhigaan dadka afkaartoodii iyo mujtamaaca lagu hago meel cilmi aqoon loo soo doonto inay noqoto awalba laga rabay laakiin waxaad arkaysaa gruubkan xiga inay u isticmaalaan social media ha yacni inay dabagalaan dadka ceebahoodii iyo inay faagfaagaan oo meelaha waxaanan habooneyn iyo reerihii isla jooga iyo kuwa kala tegay iyo kuwa isku soo maqan iyo
wax noocaas ah wax micno ah aanan u sameynayn mujtamaca inay ku mashquulsan yihiin. Waxaa nasiib darro ah kilibyada noocaas ah waa kuwa loogu daawasho badan yahay, waa kuwa aadka loo daawado. Marka waxaad arkaysaa bulshada mujtamaca qaybta khiyaaliga inuu aad ugu badan yahay, qaybta wacyigelinta ee dadka wanaagga ka hadla ee inta badan aan la siinin attention ama maaragtay in la siinin attention oo marka la aadiyo dhigaha loo raariciyo waxay sheegayaan in la maqlo. Waxaa maqli jiray xadiid Nabigu sallallahu calayhi wasallam laga soo wariyey oo dhahayo markii yacni xilliga aakhiri zamanka markuu yimaado Masiixu Dajaal ama Dajaalul Canwar, waxaa la sheegay in uu Nabigana sallallahu calayhi wasallam uu nagala dardaarmay in runtii gabdhaha iyo caruurta iyo haweenka la xirxiro guryaha lagu hayo aan loo sii daynin banaanka. Waxaad moodaa taas oo kale inay socoto, waxaad moodaa duni runtii loo gogol xaarayo loo diyaarinayo imaanshiyaha ama soo dhaweynta Masiixu Dajaal inaynu joogno. Waayo waxaa fiday beentii, waxaa la rumaystaa beenta, waxaa la beeniyaa runta, wax walba waxay ku socdaan cagsi ama opposite. Marka waxay ku noolnahay ama waxaynu joognaa waqti ah in beenta iyo khiyaaliga iyo waxaanan micnaha aanan ku fadhin in la horumariyo laga shaqaysiiyo wixii kaloo muhiimka ahaana inta badan laga tago. Marka waa world of deception ama duni waxaan joognaa marka beenta iyo khiyaaliga un runtii la gadi karo, la suuq geyn karo intaa un gadmayso, wixii kale oo ka soo harana inta badan aanan dheg loo raaricin oo lala maqlayn. Marka gruubkan waa gruub noocaas ah, wax kale ma sameeyaan. Marka waxay ka shaqeeyaan ceebaha dadka iyo inay dabagalo ay ku sameeyaan iyo inay ceebahaasi runtii ay meel dheer ay gaarsiiyaan. Marka waa dadka loogu dhegeysiga badan yahay, si noo sheegay sheekhayna caalimka ilaaha xifdiya Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Waa dad dhibtooda ay ka gedisantay dadka kale. Social media haddaad eegto, dadka ugu badan ee la dhegeystaa waa intan waalan. Uma dadkeeda waa la dhegeysataa ma jirto, ha Soomaali ahayni. Dadka Soomaalidu waa dadka keliya oo dhegeysta, dadkoodii waalwaalan, dadkoodii wax ku oolka waxa u sheegana aanan dheg u raaricin. Marka waa dhibaato oo runtii la rabo in laga feejignaado oo runtii dadka ay ku baraarugaan ama baraarug dadweyne la sameeyo si looga feejignaado ah runtii halisaha noocaasa. Gruubka u dambeeya ah runtii gruubka aan isleeyahay waa gruubka ugu halista badan runtii. Haddii uu soo sii socdo waqtii runtii hadda aanan qiyaasi karin, aanan dhihi karin 2 sano 3 sano ilaa 10 sano intay doontay qaadan kartaa, laakiin waa gruub aan isleeyahay waa gruubka ugu fisqiga badan ama ugu halista badan marka laga hadlayo social media. Gruubkan waa gruubka kuwa qolooyinka ama gabdhaha u badnaadeene oo dharka dhigtay, runtii jirkooda iibiya, runtii waxyaalo badan oo runtii anshaxa iyo soomaalinimada iyo sooyaalkii dhaqankii soomaalida ay lahaan jirtay ka gudbay inay soo bandhigaan. Waxyaalaha cajiibka leh waxaa ka mid ah inay yihiin dadka runtii ayagana ugu views-ka fiican ama ugu daawashada fiican oo dadka aadka loo daawado inay yihiin. Waa nasiib darro bulsho dhan inay daawato dadkii la rabay in la hago oo loo dhimir maaragtay la hago oo maanta wax loo sheego inay daawadaan waa dhibaato, waa halis kale oo runtii ku soo wajahan ummadda Soomaaliyeed. Gruubkan waxaa kaloo ku lamaan ama ku jira qolooyinkan loo yaqaano qoomuluudka oo kale LGBTga oo runtii inta badan wacyigelin ku filanna aanan laga haynin social media-ha, dadka ka hadlana runtii aad u kooban yihiin. Marka gruubkan wuxuu ka kooban yahay gruub yacni gabdhaha dharka dhigtay jirkooda iibiya si ay u helaan views-ka iyo waxyaalaha la halmaala oo maalmahan uba sii ziyaadayba, wixii hore waaba laga tegayo hadda waxaaba kasii dartayba oo yacni kusoo ziyaaday in laga hadlo yacni galmo iyo waxaanan anshaxa ahayn. Waxaan naqaanaa sannado ka hor 15 sano 18 sano ka hor lama arki jirin gabar ka hadasha maaragtay xibinkeeda taranka iyo ka sheekaysa gogosha iyo galmada iyo waxyaalaha la halmaala. Laakiin hadda waxaa cajiib ah oo aad la yaabaysaa markaa social media-ha aad fiirsatid ama aad gashid, walow aan iska ilaaliyo, waxaad arkaysaa waxyaalaha inta badan kaasoo horbaxaya inay yihiin ama gabar isluxayso jirkeedii
meelaha ugu muhiimsan soo bandhigaysa ama tu kaloos aanan sidaa oo kale ah yacni soo yacni ka hadlaysa mowduucyo aanan u wanaagsanayn anshaxa iyo diinta iyo dhaqanka galmada iyo waxyaalaha la halmaala ka hadasha gruubka kale oo runtii ku lamaanan saan hore u sheegayba waa gruubkan qowmuluudka runtii aada loo buunbuuniyo oo reer galbeedka runtii ka shaqeeyaan oo balaayiin dollar lagu bixiyo tusaalaha ugu dhow inuu gruubkan la faangareeyo oo qarashaad balaayiin dollar lagu bixiyo tusaale yara rabaa inaan idin siiyo waxaynu naqaanaa sannado ka hor 2015-kii meelaha ku aadan ma xasuusi sanadku yahay afrika waxaa soo booqday madaxweynihii maraykanka barack obama ajendaha uu weyn oo u yimaaday ama uu u yimid ma ahayn inuu poverty reduction ama macnaha macluusha iyo saboolnimada iyo inuu ajendayaha ajendahaasi iyo waxyaalaha runtii aadka u muhiima inuu kala sheekaysto uma imaan waxyaalaha uu horumarinayay oo waddamada inta badan laga diiday waxaa ka mid a fikirkan ku salaysan qowmuludnimada iyo waxaa maaragtay hadda reer galbeedka ay buunbuuniyaan waa ajendaha ugu horreeya oo hadda caalamka gaalada ay iibiyaan oo runtii ku baahay markaasi u fiirisid soomaalida maalima maalin ka dambeysa waxaad arkaysaa wiilba waxaad maqlaysaa wiil buu ahaan jiray haddase waa gabar ama waxaad arkaysaa gabar bay ahaan jirtay hadda waa wax kalaan la garanayn marka waa dhibaatooyinka runtii hadda nagu soo wajahaan oo weli bilow ah waxaan aaminsanahay waa bilow social media inta lasoo aasaasay ama intuu u jiro khaasatan tiktok waa shan sano badi intay soomaali ay taqaano haddaan badinno waa 7 sano kama badna laakiin yacni saameynta iyo wuxuu ku yeeshay mujtamaca markaa u fiirisid waa wax aan la sahlan karin aan la dhayalsan karin 10 sano hadda kadib ah oo haddaana loo helin yacni wacyigelin buuxda oo runtii ka hortegi karta ama u babacdhigi karta mashaakilka hadda socda oo dadka ku dul socda dad kaloo runtii wanaagga iyo khayrka iyo yacni wacyigelin ka sameeya arrimahan oo barbar socda xumaanta haddaanan la helin waxaa adkaanaysa in bulshadan la daba qabto waxaa adkaanaysa in la helo jiil fiyow bad qaba oo caafimaad qaba marka way adkaanaysaa in la helo dad runtii noocaasa oo wax soo saar leh oo fikiraya oo social mediaha waxaa ka faa'iidaysanaya in la helo aad bay u adkaanaysaa marka laskuma hayo haddaynu soomaali nahay soomaali haddaynu nahay laskuma hayo inaynu nahay dadyow ku sifoobay yacni diin deeqsinimo iyo dadaal laakiin hase yeeshee taa micnaheedu ma ahan inaynu nahay dad aan lahayn wax dhaliila ama daldalolyooyin ah dhaliilaha inta badan waa kala daran yihiin oo kala daran kala miisaan culus tusaale dadku tusaale wax ku gartaane shirkiga rabbi loo shariik yeelo ma aha wax sahlan qofka camalkiisii intuu doono hala ekaadee oo haba u wanaagsanaadee haddii mar uu ku dhaco shirkiga waxaa waxba kama jiraan noqda camalkiisii oo idil haddaba maxaan ula jeedaa markaa soomaali wadda diin deeqsinimo iyo dadaal ku sifoobay waxba inoo tari mayso intaynu dhalinteynii ay sidaa ay u yeelaan intay isku dhex yaacaan iyo wareerkan uu jiro intay maatadaynii iyo dadkeenii masaakiinta ah ay u dhimanayaan macluusha iyo gaajada iyo faqriga iyo saboolnimada oo waxyaalaha la rabo runtii in la prioritize gareey prioritization in la siiyo ahmiyad gaara in la siiyo marka waa ayaan darro waa nasiib darro in maanta la arko gabo wiil ama wiil 20 jir ah ama 30 jir ama xoog badan very energetic ah oo maanta ku mashquulsan wax aanan micno oona u lahayn bulshada oo la rabay xooggiisii iyo maskaxdiisii iyo cilmigiisii aqoontiisii inuu ku maalgeliyo ama uu geliyo soo u bedeli lahaa mujtamaca sidaa u dhibaataysan annaga dunidii kale inteeda kale lama midnihin wax badan baan uga duwannahay oo dhibaatooyin ah waxaa laga yaabaa dunida inteeda kale waddamo annaga nala lamid ah inay yacni ay ammaan haystaan oo nabadgelyo ay haystaan laakiin gaajo ay u dheertahay yacni gaajo keliya ay la tacaalayaan laakiin annaga markaa fiirisid waxaan la tacaalaynaa gaajo faqri jahwareer yacni nabadgelyo xumo tahriibta daroogooyinka ama maandooriyaha waxaan la dagaalamaynaa ayu nooc oo dhibaatooyin ah mujtamac qabsan lahaa oo dhan marka waxaa la rabaa dadaalka aan hayno weliba saan u naalna hadda saan nahay haddaanan waxba laga bedelin waa dhibaato waxaa markale naga rabay inaan samayno
dadaal runtii laba jibaaran laba jibaar ah oo dadka kale aan wax dheeraano markay dunida inteeda kale ay shaqaynayaan ama ay howlahooda ay qabsanayaan sideed saacadood markaan tusaale ahaan aan u soo qaato waxaa la rabay anaga inaan shaqayno ugu yaraan 12 saacadood inaan shaqayno yacnii in iskuulladayna iyo manaahiijtayna iyo wax saasaarkayna inaan noqonno dad dunisaan uga daba tagno dunida inteeda kale waa inaan waqti dheeri aan shaqaynaa waa inaan wax qabsanaa yacnii dad isku dheelitiran oo qofba meeshuu ku habboon yahay dhigi karta marka social mediaha runtii waxyaalaha runtii looga hortegi karo waxaa ka mid ah in la xakameeyo dadka mujtamaca kow inay ka soo go'do inay ka noqoto inay run ka tahay inay ka hortagaan ama ay wacyigelin ay ka sameeyaan keliya haddii la wacyigeliyo aanan lahayn wax ficil ah ama aan wax yacnii xadidaya dhibaatooyinka waxaa adkaanaysaa in keliya wacyigelin wax lagu koobo ma lihi wacyigelinta waxba ma qabanayso laakiin haddii lagu daro in la xakameeyo in dadka yacnii wacyigelinta loogu sii daro in maaragtay la xakameyn karo shuruuc u gaar ah ama ha ka imaado dhanka culummada u kaashanayaan dowladaha ama markaa institutionka meesha ka jira ku hool yacni ka qaban kara arrimahaasi la leh yacni fiilkaasi ama wax ka qaban kara ayagoo u kaashanaya ama dadka mas-uuliyadda ugu dhiibay rabbi subxaanahu watacaala inay yacni ilaah ay ka baqaan oo ay yacni dadkan sida yacni jahwareerka iyo mashaakilka intaa la-eg ku soo wajahan inay u turaan oo maanta ay la yimaadaan shuruuc iyo qawaaniin runtii xakameyn karta social mediaha iyo arrimaha hadda ka socda oo aan soo sheegay marka waxaan leeyahay wacyigelinta ha socota dhalinyarta ha socoto dhalinyarta waa inay isku yimaadaan dadka wanaagsan waa in laga sameeyaa yacni madallo runtii looga hadlayo oo yacni culummada iyo dadka oo dhan ay u dhan yihiin si loo wacyigeliyo dadka arrimaha runtii ku soo food leh oo dhibaatooyinka aan la qiyaasi karin haddii laga hortegi wayo ama loo heli wayo xalna ay adkaanayso runtii in la jiheeyo mustaqbalka jiilka soo socda iyo kuwa ka dambeeyaba ilaahana waafajiyo tawfiiqda iyo khayrka assalaamu calaykum waraxmatullah